dhexay magaalada muqdisho wararkan idin haynana waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa kulan wada tashiya oo looga hadlaya arrimaha dastuurka la qaatay culimaadinka soomaaliyeed shirweyna looga hadlayo doorka ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho taa oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda iyo dhallinyarada gobollada dalka ka kala socotay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo ansixinta sharciga qaran ee dembiyada jinsiga akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah michelle obama oo haweeneyda lagu qadarinta badan yahay ka qaaday hillary clinton intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayagaha ugu door karoona haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa kulan wada tashiya oo looga hadlaya arrimaha dastuurka la qaatay culimaada diinka soomaaliyeed sida warbixinta warkani ku eegayo maxamed nuur shariifka kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan wada tashi ah oo guddiga madax bannaan iyo dib oogista iyo hirgelinta dastuurka ay la qaateen culimaada diinka soomaaliyeed maxamed saalax cabdalla uu ka hadlaya magaca guddiga madax bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka ayaa ka warbixiyey guddigooda howlihii uu soo qabtay wadatashigana weli waa hadsan yahay wadatashiga ku saabsan shanta cutubyadood weli lama galin xaqiina uu ka mid yahay culimmada halkaan iskugu imaatay iyo ummadda soomaaliyeed sidaan hore u sheegay in laga wada tashto oo raalli layskaga yahay ayaa loo baahan yahay maxaa yeelay waxyaalaha geedi socodka dastuur samaynta waxyaabaha lagama maarmaanka ah markasta waxay tahay wadatashiga waaye cali ismaaciil giir la taliyaha dhinaca siyaasadda ee wasaaradda dastuurka ayaa ka hadlay muhiimadda ay culimmada u leeyihiin dastuurka iyo qorista dastuurka xilliga ay soo bilaabatay dastuurkii soomaaliya ee lixdankii uu ka soo bilowday waxaa la istaajiyey kii lixdankii lagu heshiiyey oo calanka soomaaliya uu ku qoran yahay oo midnimada soomaaliya lagu qoray oo dowladdii soomaaliya asalka u ahaa wixii istaagay markii dowladdii kacaanka ay dalka la wareegtay oo qaab militari ee xukunku isu bedelay kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii ayaa inta la fekeray haddana waxaa la sameeyey dastuur caalami ah oo loogu talagalay markaas sistemkaas isaas loo bedelo sheekh bashiir axmed salaad guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed sheekh yuusuf cali cinte guddoomiyaha majmac culimaadudiinka soomaaliyeed sheekh cabduqaadir somo iyo sheekh cali wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka soomaaliyeed ayaa sheegay in dastuurka u baahan yahay in waxa qoran qaar la saxo waxa ka dhimanna lagu daro inta aan la go'aamin oo aan la faafin waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la budiyo oo calaamo u noqoto insha allahu tacaala kaalinta culimmadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culimmadu ka geli karaan ummad kastoo mid degna waa sagaal iyo muslim marta ay ilaashadeen leeyihin xeer ay ilaashadeen leeyihin marka haddaana malhayn waxaad ilaashanayna ta waxaa weye uma jirtana mid marka in arrintaas aan ogaano oon ku dagalno oon isla qaal waa hubaa dastuurkeena marka aan u dhaqanno annaka culimmada ta culimo ahaan waxaan qabnaa waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin dastuurku in la qoro oo lagu daro waxyaabo badan oo ku dhex jirana ay tahay in la saxo culimmaduna way isku wada raacsan yihiin culimmada dhammaanteen way isku raacsannahay hal hadaf umaan leenahay culimmadu waxay dhihi jireen dirham qofka muminka xayaatihiisa waxa waaye dirhamun limacaashihi wa xasanatun limacaadihi fiiri qaacidadaas erey kobaan lagu soo koobay adduunyadana inaan nolol wanaagsan dowlad casriya oo xoog leh oo dastuuriya helno muumine sheekh cumar guddoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka ayaa u mahad celisay culimaadudiin ka soo qayb galay maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa taladooda ayaan qaadanaynay inta qodob ay soo bandhigeenna insha allah hadduu ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa waana soo gelin doonaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho shir looga hadlayo doorka ka qaybgalka siyaasadda dhallinyarada soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowladda iyo dhallinyarada ka kala socotay gobollada dalka
sidoo warkani ku faahfaahinayo su'aal macalin maxamuud. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diiriye ayaa maanta soo xirtay shirweynaha qaran ee dhalinyarada oo ay ka qayb galayeen dhalinyaro ka kala socotay maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, ururada dhalinyaradu ay ku mideysan yihiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada oo laba maalin socday ayaa laga soo saaray warbartiyeed ka koobnaa lix qodob oo qeexayay baahiyaha gaarka ah ee ay dhalintu qabto iyo sida looga gudbi karo oo ay ka mid ahayd halkudhigga sanadkan ee ah doorka dhalinyarada iyo siyaasadda. Cabdixaafid Xuseen Axmed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka, ayaa akhriyay warbartiyeedka. Ujeeddooyinka shirkan wuxuu ahaa inuu noqdo madal ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan wada tashiga, kow, in fursad la siiyo dhalinyarada ka qaybgalka siyaasadda dalka, taasoo halkudhig shirka uu ahaa in dhalinyarada ay qayb ka noqdaan horumarka dalka, in la xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada, in la muujiyo kartida iyo awoodda dhalinyaradeenna. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubeyr iyo Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhalinyarada ku booriyay in ay dastuurka bartaan iyo in ay sare u qaadaan hankooda doorka dib u dhiska la xiriira. Maadaama ay badan yihiin mustaqbalka dadka, ama loo baahan yahay in majaalada kala duwan ay ka mid yihiin xitaa arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda inay qayb weyn ka qaataan waddankanina ay ku sameeyaan transformation, isbeddel ay ku sameeyaan oo aad iyo aad u qurxoon oo fiican, mustaqbalka dadkeenna iyo ummadkeenna dhali doonana macno weyn u sameynaya ayaa waxay yihiin dhalinyaradu. Sidaa darteed markaa waxa keliya ee taa lagu gaari karana waxay tahay in nidaam kala dambeyn iyo qawaaniin shuruuca waddanku leeyahay, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo barnaamijyada ama siyaasadda ama arrimaha la wadaaga in tala dalka laga siiyo. Taana waxay keenayaan inay isu arkaan in la matalo ama dalka lagu matalo. Waxaa soo haray culimaadu diinka waxaa la rabaa, runtu way dadaalayaan, laakiin isku duuban iyagoo isu kala qaadin gruubo inay rool is muuqda ay qaataan. Qaar ka mid ah dhalinyarada maamul goboleedyada ee shirka ka qayb galayay ayaa warmurtiyeedka shirka ka soo baxay iyo shirka muddada uu socday waxyaabihii diiradda lagu saaray nala wadaagay. Okay, kulanka ma kulankii ugu horeysay soo qaban qaabisay wasaaradda, waxa waa kulankii saddexaad ee wasaaradda soo qaban qaabisay, uma soo qaban qaabisay dhalinyarada. Waxyaalaha ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah ilaa lix qodobood ay ka mid tahay muhiimadda ugu weyn ay tahay dhalinyarada ka qayb qaata horumarka waddanka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan muhiim ah inta badan laga dhawaajiyo inay dhalinyaradii aysan haysan wax shaqa. Anaga oo wakiil la, waxaan warbaahinta u marinaynaa telefishinka qaranka inuu gaarsiiyo in dhalinyarada doorkooda sanadkan ay ka muuqata miisaaniyadda dalka sidii shaqo abuur looga samayn lahay. Magacaygu waa Ubax Maxamed Nuur, ka timid maamul goboleedka Galmudug. Waxaan halkan u imid shirka dhalinyarada ay kaga qayb qaadanayso dhanka siyaasadda. Laba biryan meeshaan joognay waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diiriye ayaa soo xirtay shirka, waxayna la dardaarantay dhalinyarada kala duwan ee sanadkan shirka ka soo qayb gashay. Xuduudda ugu weyn ee dalkani leeyahayna uu tahay dhalinyaro si mustaqbalka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo ansixinta sharciga qaran ee dambiyada jinsiga. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan eegaya. Shirkan oo ulajeedkiisu ahaa ka doodida cawaaqib xumada ka dhalata kufsiga iyo tacdiida loo geysta dumarka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in si degdega loo ansixiyo sharciga qaran ee dembiyada jinsiga ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, wakiila ka socday maamul goboleedyada, culimaa uddiin, sharci yaqaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Deeq Suleymaan Yuusuf oo shirka daafuray ayaa sharaxay muhiimadda ugu weyn ee kulankan. Waxaan ujeedka ugu weyn ay tahay in aanu maanta dood furan aanu ka yeelano sharcigan oo runtii dowladdu ay golaha wasiirada ay ansixiyeen, haddana hor yaalla baarlamaanka. Insha allah waan rajeynayno kadibna in loo gudbiyo aqalka sare oo maaragtay halkaa laga meelmariyo. Marka biillahi tacaala shirkeena maanta waxaan rajeynayaa inuu noo noqdo mid mataqaanaa aanu si hufan
وقلب ونكسن وعلميسن إلى نقودنا قار كمدا حلبان هذا لبذا قلي أو ماذا شكه لي أيا عبر فكر كأك قبان شرع قرن إدم بيدا جنسجا ولا لا يلا إلهي تكعب سنبوق على كشغيل وقت أذق أنجلينو عن بالكلية حوالي الكلية شرع قال محكوم هذا قبل الله قصده أما علمه الله طوري أما حد قدم كده عين شقيلونه ما هي خاص بالله حليه وقتي وضيع شيء يبيش أوصله وضع الله ليه ضوض الله بركس أقف كسي حق سيرك الله تعالى الله الدرع ما هي نقوارين محكوم هذا قوارين ما هي بوجاري وبعيني مرك أننا هذا كم مرنا شرع الله صوبنا مثل الله صوبنا مهم ما أهل maalin walba dibku u dhacaya waxaan ogaahay inay xata raidka gabdhaha ay ka sareysa maanta raidka wiilasha marka fadlan wixii qalada iyo wixii saxis u baahan waa la wada sixi kara sharciga waa muhiim in la ansixiyo sharciga waa muhiim inaan ka wada shaqeyno labada aqal sheekh umar xirow oo ka mid ah culimada diinka soomaaliyeed ayaa bidhaamiyay waxa ay diintu ka qabtay in la sameeyo sharci looga gudbayo dhibaatooyinka taagan ee xalka u baahan in xeer wanaagsan oo loogu gudbayo marxaladda يعني سعته لو وجود باي إن الله هذا إسلام كم ديداي سوكو أما قاش الشرع العام مركي اللي فيريو أما سرع هذا وحي سودك توحيته هاي شن والحاطط إن لقوا إلى عليه أقسم جود أي وسارة دهوين كصومالي يدق سليمان يوسف أو قدام بنشر كصاحري أي شرح وحيابه أقوم يمسنا كل أنك كصباحي وحن سوي درسني سؤال ضروري رنتي قارع محوها شرعية سن يقار ديني marka gunaanadku waxay ino soo baxay muhiimada aan u qabno aan dhamaantii isku wada raacnay in sharciigan baahidiisa inay jirto waxa kale oo muhiim ah fiican hoosta ka xariiqo aan isku afgaranay halkan naga soo baxay in shirarka noocan oo kale ah aanu taxanayno noqdaan aanu halka ka sii wadno waxa kale oo aanu muhiim ino ah in aanu garowsanahay waajibaadka dhamaanteena saaran ee ku aadan inaannu mataqaana u daneyno inaannu u qareyno inaannu u doodno dadkeena nugulku ah tacadiyada noocan oo kale inay ku dhacaan xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho gaadiidleyda ka howlgala magaalada kismaayo ayaa ka cabanaya sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka la iibiyo ee magaaladaasi warbixina muurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariyaheena aadan maxamed salaad cabashadan ay muujinayaan qaar badan oo ka mid a darawalada gaadiidka ee ku dhaqan magaalada kismaayo ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii uu sare u kacay qiimaha shidaalka la kala siisto magaalada kismaayo kaasi oo xilligan maraya $250 fuustada shidaalka halka markii hore ay ka ahayd $150 waa kuwan qaar ka mid a darawalada gaadiidka oo aan maanta kula kulmay magaalada kismaayo wadooyinkeeda waxaana ay sheegeen in badankoodu ay shaqooyinkii ay hayeen ay joojiyeen kadib markii ay awoodi waayeen qiimaha shidaalka la kala siisanayo oo xilligan aada sare ugu kacay bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa xuseen aadan maxamed cabashadeennu maanta waxay ka kooban tahay shidaalkii oo nagu qaaliyoobay baabuurtii oo iska wada taallo sida hadda arkaysid shaqala-aana suuc walba waa soo bixinna waan xareenna shidaalkii baa qaalina looga dhigay ganacsatadii baa isfahantay in yaroo istaqaanaha shidaalkii keenta run ahaantii wax walbana qaali bay nagu noqdeen sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa oo maamulka jubbaland uga cabanaynaa shidaalkan qaaliyoobay oo ganacsatada 4 nin ee istaqaana ee qaaliya ka dhigtay inay wax ka qabato magaaladiina wuu ka buuxaa shidaalka oo intaasoo booyadood baa magaalada lagu gediyo taalla bismillaahi raxmaani raxiim cabashadan muujinaynaa waxa weeye shidaalkii baa nagu kacay dad dadan yaraanahay waxaan rabnaa maamulka jubbaland inay shidaalkaas kacay ganacsato nagu kacaysa inay wax ka qabto intaa weeye cabashadeedu baabuurtii isma bixinayso shidaalkii qaali buu noqday magacay waxaa la dhaha cabdiraxmaan daahir cismaan waxaanu ka cabanaynaa haddaan gaadiidka kismaayood nahay shidaalkii oo nagu qaaliyooday dadku waa dad iska dan yara baabuurti waxa waaye waa isma bixinaysa shidaalka ay ku shaqaynhayaan iyo waxay qabanhayaan marka baabuurti waxa weyaan shaqala-aan baa ku dhacday marka ganacsatadiina waxay noqdeen wax intay xaraysteen shidaalkii noocay rabaan ay u gadan hayaan ayagu oo ay qaaliyaysan hayaan kol ay hoos u dhigahayaan kol ay qaaliyaysan hayaan waxaan markay waxu noqday waxaan isbixin karin sidaa darteed waxaan uga cabanaynaa marka dowladda jubbaland uga cabanaynaa inay wax ka qabtaan oo ganacsiga mataqaanaa ay dhexgalaan oo midood group naga qabtaan haddaba iyadoo cabashadaasi ay muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada kismaayo gaar ahaan darawalada gaadiidka ka xamaasha ayaa waxaa arrimahaasi aynu wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka jubbaland cabdinuur cali aadan waxa uu kala socdo cabashada kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada kismaayo gaar ahaana darawalada gaadiidka ee ku aadan sicirbarar xooggan oo laga dareemayo qiimaha shidaalka
بسم الله الرحمن الرحيم هذا هو ماتن تاي سؤال سؤال هذا يا دوابون رنتي عبشة بدن أيها هذا لقى سكر هاي سا قال لي إذا مدت استعمال شدالك رجوب الآن قارها مقال ماذا حكم الجار كاسمايو هدي على إدمان الجزارة دو حد يارس يقدي يارن تاسى دو قلا أيه أوغان أيه وحنا بلنسنا إيمان السبت قال هدي على إدمان قلا حسيت هذا أيام بلن سو بلن بلمنا هدي على رسول إيماننا وحس سببنا وأوغاننا منا إن شاء الله غادر ما ينمنا يلي دولنا هدي على إن رنتي عبشة بدن تماذو لكن عبشة دو أنا حقيقة هذا الأمرك حقيقة جرت أمرك أوغانو هدي إلهي روح السببي qiima kororka shidaalka ayaa waydi u dambeysay waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay is socodka gaadiidka magaalada Kismaayo iyo meelo ka baxsan magaalada waxana gaadiidleyda ay ku eedeeyeen arintan shirkada gaar loo leeyahay kuwaasi oo qiimaha shidaalka sare u qaadaya xilli magaalada uu yaalo shidaalkii ugu badnaa haddana qiimihiisu uu sare u sii kacay aadan maxamed salaad raadiyo televisionka qaranka magaalada Kismaayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa heel walaal ee Djibouti ayaa ku dhawaaqay howlgalo looga sifeynayo deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Abdulnaasir Abdulqaadir Geese ayaa warkani faahfaahinaya. Kulankana way isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa heel walaal ee ku sugan gudaha degmada Buluburde ee bartamaha gobolkan Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee gobolkan Hiiraan. ee sidii loo furi lahaa wadooyinka ay godoomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka gobolkan Hiiraan Cabdirashiid Sheikh Cali iyo gudoomiyaha degmada Buluburde Cabdicaliis Durow iyo saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada qalabka sida ee degmada Buluburde Kaftan Cabdi Suunloog iyo abaanduulaha ciidamada degmada Axmed Buuniye iyo taliska cusub ee degmada Buluburde ee Amison ee Djibouti ee ku sugan gudaha degmada Buluburde ee gobolkan Hiiraan kadib markii uu soo gabagabeeyay kulankan looga hadlayay baxsiga maleeshiyada qawaarijta Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka waxa ugu warbixiyay gudoomiyaha degmada Buluburde Cabdicaliis Durow waxaana hadaladiisi ka mid ahaa baada saaxiibada waa idin salaamayna saad u arkaysaan ba maanta kulankeenu wuxuu ku saabsanaa abniga guddiga abniga iyo anoo gudoominayay gudoomiyaha degmada Buluburta iyo gudoomiyaha xeenka heer gobol goobjoog ka ah arintaas ayaa maanta talaabadii ugu horeysay xagga abniga aan uga hadlaynay iyo aan u jihayn lahayn ama aan u qabal lahayn ama aan u sugi lahayn ama aan talaabo ugu diri lahayn si ugu habboon abniga aan ugu jihayno ayaa taladii isugu nimid si aad muuqaalkaad ugu jeedaan wasiirkiisii ciidamada kala duwan Soomaalida walaaleen heel walaal Colonel Xamud waan u dhannahay insha allahu guul bayna noogu dhammaatay insha allahu tacaala arrintaas iyada ayaan isugu nimid waana guul abniga iyo saan wax ugu qabalahayn iyo saan ugu jeelayna taladeedu isugu nimid waana dhamaysanay horeynta dalka intuba waa looga hadlayay waxaan looga hadal ma jiro abniga ku saabsanaa inta qaybta ugu muhiimsan ay baahad go'aanka si looga bixi lahaa si loo wajihi lahaa furitaanka wadooyinka waa qayb ka ah insha allah tacaala intaa ka badan ma sii faahfaahin karno waana mahadsantiin saaxiib waana markii ugu horeysay oo kulan looga hadlayo amniga iyo sidii loo xoojin lahaa dardargelinta iyo dagaalada lala galayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee godoomiyey magaalada Buluburde ee gobolka Hiiraan Cabdinaasir Cabduqaadir Geese warbaahinta qaranka Buluburde halka warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunti 3 ee magaalada Muqdisho Michel Obama oo haweeneyda lagu qadarinta badan yahay ka qaaday Hillary Clinton marwadii koowaad ee hore ee waddanka Mareykanka Michelle Obama ayaa waxa ay soo afjartay 17 sanadood oo Hillary Clinton ahayd haweeneyda lagu qadarinta badan yahay waddankaasi Mr Clinton oo hore ugu tartantay madaxtinimada Mareykanka xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo marwadii hore ayaa kaalinta saddexaad hoos uga dhacday qadarinta galaabey sanadkiiba mar la qabto iyadoo kaalinta labaad ay soo gashay haweeneyda TV-ga wararka ka soo baahisa ee Oprah Winfrey boqorada Ingiriiska ayaa markii kontonaad waxa ay soo gashay 10 qof ee ugu sareeya codbixinta sida ay galaab sheegtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa sanadkii 19aad ee xiriira waxa uu noqday ninka lagu qadarinta badan yahay Mareykanka madaxweyne Donald Trump ayaa markii 4aad oo xiriira waxa uu soo galay kaalinta labaad codbixinta ayaa waxa la qabanayay sanad walba tan iyo 1964-kii marka laga reebo 1967-kii warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntii 3 ee magaalada Muqdisho daawadayaal waa naga intaa